agaasimaha waaxda dhulka biyaha iyo saadaasha hawada oo qaar ka mid ah rufidiyeenka kula hadliyey magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay warar uu sheegay inaysan ahayn xog sugan oo la baahiyo, kuwaasoo ku salaysna cimilada. Waxaanu kale oo aanu aad uga cudurdaaranaynaa warkaa baxay, waanu ka wada hadalnay hay-adihii ilaa wasiiro kale oo laga wada hadlay inuu runtii warkaasu khalad ahaa laftigeeda, inaan la baahin war aan resource lahayn. Waayo annagu waxaanu isticmaalaa sensoriskii loogu talagalay, mobile aabisku maaha sensor, waxaan mobilada lagala soo degaa maaha sensoradii loogu talagalay inay macluumaad lagu kalsoonaan karo oo ummadda loo baahiyo bixiyaan. Sensoriskii baanu haysanaa, kuwa satelaytka ku xidhan iyo kuwa lokalaba waanu haysanaa. Sidoo kale informationka hadda aan idinka tusayay isagana kombyuutarka oo isagana marka waxa weeye satellite resolution la bisleeyey ah, dhammaan waxaas oo dhan waa xaqiiqa. Warkana waxaan soo saarnaa markii loo baahdo, laakiin malaa maanta kulli saxaafadu waxay ku soo ururtay warkii ilaa xalay laisla dhex mariyay warbixinada qaarkoodna sii daayay boo laga dhigay war in dadkii balaayo jirto. Marka runtii balaayo ma jirto, roobkuna gooru balaayo noqday garan mayno, roobku weligiiba waa kii noodii jiray aynu ku bidhaari jirnay laga faa'iidaysan jiray. Marka roobkaas waa roobkii xayska, wuxuuna qiyaastiisuna intaasay la eg tahay meelahaasuuna ka da-aya haddii ilaahay dhaahdo ilaa 17-ka bishana wuu soconayaa. Warkana runtii la isticmaalaya ama xataa saxaafadu sii baahinayaan inuu war noqdo war meeshii loogu talagalay ee mandate-ka u lahayd ee qorshaha qaranka u haysa inuu ka soo baxo. Haddii kale caalamku waad ka soo dheegan kartaa, laakiin waa inaad institution ama meel la refer gareeyo warku inuu yeesho. Runtii waxa weeyaan ayaa runtii waxa weeyaan iyadana aad iyo aad u wanaagsan oo dalkeenna haddana wax laga dadku dakharadii hore qabaana duufaanihii hore. Marka haddaynu maanta war aan lahumi sheegno, dadka way damqanayaan aad baa unaxay. Qaarkood wax laga yaba inay qaxaan oo meelahay degan yihiin oo kale ka qaxaan. Runtii marka waxa weeyaan waxaynu oran karaa roob caadiya ayaa di'i doona, waana roobka xayska, wuxuuna u badan doonaa gobollada Sanaag, Saaxil iyo Awdal, dhul xeebeedkooda ayuu badan doonaa. Wixii soo gaadha dhulka oogada waa habuur uun, waa daruurtaa hoose ku soconaysa ee xafuufisa bayna soo gaadhi doontaa. Agaasimaha ayaa sababeeyey sababta keentay in gegida diyaaradaha Ciqaal International Airport ay soo cagadhigan waayaan diyaaradii hore soo cagadhigan jiray. Saameyn dhinacee diyaaradaha oo kale shalay ilaa darhaad waxaan maqlayay diyaaradaha qaarkood may soo fadhiisan. Sababta u soo fadhiisan waayna waa cilad kale maaha, ma jirto. Waa daruuraha low cloudska ee daruuraha hoose ah ee dhulka dushiisa maraya oo qiyaas ahaan dhulka ilaa iyo 1 mitir ilaa 2000 mitir ayay dhulka ka kacsan yihiin daruurahaasu, waana daruuraha gufaacada roobka badda ka da-aya. Waa Maxamed Badri Maxamed Naxamed, Soomaali Televishinka Caalamiga Star, Hargeysa.